محاد كلا سعوطا كو تغريفالا ووديد يو كو تماشو هانتيدا شعب كو ودليه يهي يو كسعوطا مغالا دا بربرا اي حارونتا قبل كساحل محاي سامييين دانيارتا اي دادكا رايدكا اهي وضلميكو كدعايا وا اي عيدا اي كونتادا وغو حرانتا هاي ودناها سومالي لان او اه مغالا دا بربرا اي حارونتا قبل كساحل وربيحين تيهنان او اه دابقالكا سياسة دا اياد كو غاندونتا dawladda hoose ee magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil ayaa laga dayrinayaa talaabooyinka ay qaadayso iyo falalka ay kula kacayso shacabka kuwaasi oo kaga xoolaysanayo mas'uul loo igmaday inuu dadka u shaqeeyo oo horumar gaarsiiyo magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil ilo wareediyo aanu soo xogaysanay iyo baaritaan aanu sameynay ayaa waxa aanu ku soo ogaanay dhulkii ugu badnaa inuu gacanta u galay maayirka magaaladaasi Cabdishakuur Ciidin waana hantidii dadweynaha ay wada lahaayeen shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil isaga oo awoodii iyo mas'uuliyadii loo igmaday si khaldan u adeegsanay sidoo kale dadka gobolkaasi ku nool qaar ka mid ah ayaa laga qaaday dhul ay iyagu leeyihiin oo ay hantidooda kala bixeen iyadoo loo adeegsanayo awoodda dawladda hoose oo ah tan kaliya ee go'aanka ka gaari karta arrimaha dhulka ee gobolka Saaxil deegaanka biyo kulule loo yaqaano oo ay dad shacabi lahaayeen ayaa maayirka iyo dadkaas dhowaan waxaa ku dhex maray muran dhinaca dhulkaas ah waxana uu rabay inuu ku darsado dhulkii uu hore u leexsaday sida ay ilo xuquuqaali nagu soo simeen labadaba qoocaanka magaalada Birbira oo mataana ah ayaa jira oo maayirku leeyahay dadka reer Birbirana waxay u yaqaaniin magac gaar ah waxana ay muujinaysaa arrintaasi musuqmaasaq baahsan oo faraha ka baxay oo ku lug leeyahay maayirka magaalada Birbira ee Cabdishakuur Ciidin. Dayacaadda shaqada ah ayaa iyaduna ay ilaha xuquuqaalka ah nagu soo simeen oo shacabka ugu badan ayaa xafiiskiisa hortiisa ugu xaniben saxiixiisa. Isaga oo ku mashquulsan khabaynta iyo kala mashqookaynta dhulkaasi uu ka qaaday dadweynaha waxna ay ahaayeen hanti dawladeed oo dadka ka dhaxaysa. maayirka magaalada Birbira ayaa sidoo oo kale waxa uu ku kacaya eex iyo qaraabe kiil waxana uu dadka wada doortay ee gobolkaasi wada degan u kala horeysiinayaa sida ay isaga u kala xigeen deegaanka biyo kulule oo ah goob dalxiiseed haddaynu dib ugu noqonno duleedka magaalada Birbira ah ayaa waxa ay isku seegeen wasaaradda ganacsiga dhulkaasina waxa uu sheegtay inuu mulkiyadiisa haysto dadka deegaanka ayaa sida oo kale aad uga qaylo dhaamay arrintaasi deegaanka calaacule iyo hoos yimaada degmada shiikh ayaa waxa uu iyadana ka sheegtay beer waxana isku seegay dadka deegaankaasi wada degan oo qaarna ay isaga la safnaayeen qaarna ay hantidooda difaacanayeen waxa kale oo uu maayir ciidin dan gaar ah oo isagu ka leeyahay darteed u kala dhex dhigay dab deegaanka mandheero ay wada degaan laba deegaan oo ood wadaagay inta aynu warbixintan ku sheegnay iyo in kale oo aan lagu soo koobi karin hal warbixin ayaa ku cadaynaysaa inuu maayir ciidin yahay shaqsi aan qaadi karin mas'uuliyadda uu hayo musuqmaasaqa iyo wax isdabamarinta laga sameeyey deegaamadaasi ayaa ah kuwa aan la soo koobi karin cidda uu koontada ugu xiran yahay gobolka Saaxilna waa maayirka Birbira ee Cabdishakuur Ciidin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed